madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Aamin Maxamed Islaam Axmed Mudow iyo Ismaaweel Dhamaan xildhibaanada ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan maalmoodii uu ku dareereen shir wada tashi ee kaasan uu kuleed markii Aamin Mudow uu saaxiib magacaawey guddi doorashada taasina dowladda federaalka Soomaaliya si ceede aan ambaareyti iyo waliba wasaaradda arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba ka tilmaamayna arrintaasi too sharci dore shacabka dhan magaalada Baydhabo inuu ku diinsado arag aan khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya waliba maamulka Jubaland نيو والله سياسة حسن شيخ ليو أهل المليون دتيو قرى حدي من اللي رأي إيدا من اللي رأي انقرأة سياسة وحماس اللي لو قستي مركب نيو أنا أحمد المليون تاقر ما حسن شيخ متاقر أحمد المليون تاقر أحمد المليون سياسة دي سيدي مدرأتا نيو والله انتي سورتك اللويك ياو وايو أحمد المليون عبد الرحمن بشكور إيو أصل على قيرة إن منك أصل قبجي ما حسن شيخ نمي اللي رأي دتكاس مشكفير ياهي شكي فرماج يمكن دي دلا ميل راي دون تسلبا حسن شيخ حسن ولا مركز مكس حسن ولا اي ما سنتين ورتر كلا دي سن ميل راي ما دام اسم برنامج كون اولم باهنا يتبي دين اي دي ميل راي سن ورت سياسه تو صف دك دح دلتي حسن شيخ محمود يو مدافعنا جبلان وورت سياسه لن فيلد انا هي تورت لن فيلان كويتي واقف كاس اسير مدي دورشدي حكباي او حسن شيخ حكباي اسير ويلسي oo minister reservoir oo sheekshe ku soo gaadtay marka ma ku filan inta soo arday fooda bilaawdoon yani inta soo fooda bilaawin horor comfortable ee idan tabayaan waa marwel barad ee horta badana toosnaadaan dad kale toosnaa inay aragaan laakiin ninka asan sheekh walba ma qabado koro waa ninkaas ne wulishay doorasho qabsaa islaa guuleysay jubilan geela asaasay dhatay si weyn doorasho qabade dawladda federaalka aqoonsanaatay aqoonsanaanay ninkaas arday doorashis qabade waa nusiyad baa unkastoo walaal gada iyo walaal oo is fahansan gobolka gada inta kala jubad dhahay jubada hooseeda arday raasi laakiin gobolka gada badanaa misaamaan laakiin sasatan u siyaan gada waa qof qof amar qaado male ninka farmaajo ku boorsi ninkaas ninkaas ardayda wala meel ku soo bi walaal soo lag galeen haayni shamigir dargaasi asan sheegsay iyo lafta garansi haan kalda meel lagu wari la fadhiisay ninkii askartii soo weeyay meel dulma tooga soo biyo walba ma qabdo kor haddana doorashada uu saaxay ilay walaa waa isteeda leeyahay si maamulay usii xaq in la meel dawladda federaalka walaa in ku furan kaliya wada tashi wada tashi hooyo wada tashi daag baa waa ay taafar siyaasadda kooyto ninkaas walba ma goobi karo hal markay midowdo ayaa doorasho qof iyo leey qaban kara laakiin waxaan laga qaban karin deegaan badan oo shabakad haysto waa ogna da Jubaland oo aad tiraada maana Jubaland leesh inta shabakad ka haysto jamaame jilib ساكو بوار سرقلا انت اسورو على شوال هايسد انت اسك انت دولو ديفيرال كاداي سو غران مركز دورشو قوفي اوغا وا لغا حل كرا لكن هدا جبلان مركا وحان لا هورت ملعوينها احمد محمد اسلام سلام تايو دومو وا سلام يا ورت خلاف ورت سياسي سياسه مروي ورت خلاف مدما او سي بتن سومالي سياسه تننا ميك بوا ايدا منا ايدا هونت مينو مايت مراي تد shirkiiso oo ku tayay madaw madawalan taasay tiid horta inta taare lamu ku way u sii muuradka ay ka taayirsanaa walaa markaas ka taayirsanaa ilaa tan geekan la sameeyay asan jeenay in isuusaraadum rida amsab dibar mayd buuana madaw madawani doorashina hore doorashi qabsi gore waa maamulka ay gasmina doorashi hore ay intu qabsi dowlad faa'a kale intee mina melasitiya kashashaad iyo raasid ka dhaawurta maamada ama habnaani atigaa gudii doorashooyinka minaa la saari halay jeen wargad kale wasaaradda arrimaha gudaha saarti arrimaha wargad daasaydin iyo ugu badan oo meel ka jeeyna oo ee dowladnimo iyo lagu dhawaaso gudarta aamada oo inta saydi kraas in si doorasho dhab si aad u walaalo horta lankaas lamada dhinaba lama la oo muwaadin oo dalka insha Allah madax ka ah ma rafaday ee sidatu ku dhaxtaagan meel fadeen ahantay ree ahantay meel jeedi faday intii oo hoosnan dhanka markan
وبان معناها دينا كلا دورش او بان ايرون احنا المذوة حرية وإيميتس انتو سدورش قبصد الله يحب أبود بي ليا وصوب قبصد كرة مركز عادي حرية وإيماها الشيخ محمد عبد الله يا أرلادي تي في بلدك بيدوا.